dowladda dalka Denmark ayaa hakisay dhowr nooc oo baastada sida fudud ku bislaata oo ay soo saarto shirkad laga leeyahay Kooriyada Koonfureed ee Samyang iyadoo dawladdu ay sheegtay in heerka maadada capsaicin ee ku jirta ay sababi karto sun halis ah ilaa 3 nooc oo baastada Samyang ah ayaa la joojiyay hay'adda cunnada Denmark ayaa amarkan iyo digniinta soo saartay maalinkii shalay iyadoo ugu baaqday dadku inay iska daayaan cunista baastadan lama oga in dhacdo gaar ah ay ka dambeysay talaabada ay qaaday dawladda Denmark maamulka cunnada Denmark ayaa sheegay in ay qiimeeyeen heerka capsaicinka ee ku jira halkii xabo ama bashqadii ayna ogaadeen inuu aad ugu badan yahay kaasoo sababi kara inay dadku ku simoobaan ogeysiiskan ayaa dood adag ka abuuray baraha bulshada iyadoo falcelinno badan ay ka sameeyeen dadka jecel cunnooyinka basbaaska leh ma cadda in baastadan hore looga joojiyay dalal kale oo Yurub ku yaala waxay u muuqataase in dunida kale aan laga soo saarin digniin badqabka ah oo khuseeya baastadan maadada capsaicin waa kiimikada ku jirta basbaaska ee sababta dareenka kulaylka marka ay bini'aadamku cunaan basbaaska maadadan ayaa lagu sii daayaa canuufta waxayna la falgashaa dareemayaasha afka shirkadda Samyang waa tan soo saarta cunnada ee ugu weyn Kooriyada Koonfureed taas oo isku sheegta inay tahay shirkaddii ugu horeysay dalkaas ee soo saarta baastada sida fudud loo kariyo sanadkii 1960kii Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban